sagaaliye lixdanaad sheekh haduu qof fariisto safka hore waa masaajidka kadibna uu banaanka uga baxo dan uu leeyahay kobihiisa cimaamadiisa safka ma ku sii ceshan karaa horta mid inaan baraarujino waa laga maarmaan midda baraarujinta mada waxay tahay masaajidka horta hal meel un inaad ka barato hal meel masaladaasi horta baraarujin bay mudan taho dad badanoo safka hore ragga ku dagaalama khayr Allah siiye oo u soo hormara ah bay masaladaasi horta ka qarsoonta xadiid baa ku soo arorayo xadiidka Cabdiraxmaan ibn Shibl nabigu sallallahu alayhi wasallam saddex arrimood oo uu reebay bay ka mid tahay salaada markaad sujuudayso inaad sida tukaho kale biyaha markuu cabayo qub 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 ka siiso oo sujuuda ku xasili weydo nabigu waa reebay sallallahu alayhi wasallam iftiraash as-sab' durjoogta dugaagga markaad sujuudayso inaad dhudhunka dhan gogosho dhulka dhigto sida eeyga ku hele ama waxa ay durjoogto kale dhudhunka dhan aad gogosho ayadana lama ogola maxaa la rabaa ala casha la dhiga dhudhunkana dhulka kor baa looga qaadaa sooma taana nabigu waa reebay sallallahu alayhi wasallam qodobka saddexaadna waxa weeyaan an yuwatina ar-rajulu al-muqam al-wahid ka ibtani al-ba'ir inu ruux hal meel masaajidka ka laazimo sida neefka geelo kale neefka geela soo mar geela marka la soo xareeyo dadkii dhaqiya jiraa yaqaane neefka geela xirada meel buu ka fadhiistaa sooma hatta meeshii saadi looga hormaro oo ka laga fadhiisto wuu ka kicin xiradii kale oo dhan oo wada banaan sooma meeshii si meel aan ugu ma baxdo waa inuu meeshii soo fadhiisto waradiga neef geela ma tihide meel uu na fadhiisanin meel kale gagadisan masaajidka fadhiiso orda masaladaasi waa masala baraarujin mudan amma masaladeena su'aashu ku timid waxa weey xadiith baa ku soo aruray xadiith Abi Hurayra fi sahih Muslim حديث كان وريه شنتا ورس الترمذي مويه وانا حسن حديث كان دمر وحا وريه مسلم من حديث ابي هريره النبي صلى الله عليه وسلم اذا قام احدكم من مجلس ثم رجع اليه فهو احق به ادو روح ميل فرشتو كديبنا ماشي وسو لابط انتو تو وسو نقدو اسغا عيد ولبا او حق له يعني وحويان حاول يربا قبصتي امسخشو قلي aw degdeg ku yara timid ma fogaanin meeshiisi marka uu fadhiisay oo xaq leh haduu kaba ku cishada iyo haduu muxuu ahay cumamad ku cishada xaq buu leeyahay laana saga dadka uga soo horreeyo fadhiistay sooma haduu hawl yar u yara baxay inuu san fogaanina waxa lagu garan waxa tiraadeen kabihi buu dhigtay cumamadina waa dhigtay nin kaba dhigtay miyuu fogaaday sooma nin kaba dhigtay waa dhaw yahay sooma maxaa la diidan yahay waxaa la diiday inaad iska shaqo tagto oo si jayad intaad meeshan dhigato maalinta iska soo shaqeysato kadibna masaajidkii oo safafkii hore la fadhiistay intaad timaado adiga oo sajaayadaada aad iska soo fadhiisato taa lama ogola waa dhac iyadu waa burcad badan waa burcad badnimo waa sababta wax weey meeshan aad xanibtay kaliya ma lihi dadka isku leh sooma seel lagu yeeshaa waxaa lagu yeeshaa inaad u soo hormarto laakiin aad xidhato laguma yeesho waana masala sheekh Usaamin Taymi alayhi rahmatullah oo majmuuca kaga hadlayo uu leeyahay xataa fuqahaada qaar kamida waxay geliyeen baabka la yiraahdo as-salaa fil ardi al-maghsuba ha salaad lagu tukaday dhul la dhacay yaani meeshan meel aad dadada laga soo qaado salaad aad ku tukanayso ma asaxaysaa mise asaxmaysaa muran ka taageen Soomaarif marka taas lama ogola laakiin meel aad fadhiday hadaad wax yar ka kacdo u soo laabato adaa wax xaq leh xadiidka nabiga nas ku asalamaatu rabbi wa salaamu alayhi wallahu a'lam